dad baa waxaad jiraa facebook markaad gashid ood brograad leedahad soo gelisa amaa dad la hadlaysid iskakaasoo wacaya oo maato dhibbaan joogan muufi xitaa daawada wixii soo wacayna ma jirto marka waxa weeye dad yislisaa jira iskakaasoo wacaya wixii necabiya wixii kalena I don't give a fuck mahadday leeha anyway waxaan ii sheegayaa war fuck off asshole okay nadeerkii waa soo galay hallo burco burco habarxabuusha soo dhawow soo dhawow habarxabuusha waxaan sheegayaa aan ka hadlayaa waxyaalo badan baan ka hadlayaa caawa oo aan ka hadlayaa faamiliga anigu aanahay weliba aanu ka dhashay habarxabuusho hadda raggooda layska ugaarsado layska xirxiro ayaan ka hadlayaa caawa nafsina way ka galeen waxay ka galeen garxajis bay nafsi ka galeen habarxabuusho nafsi xaabo la guro weeyaan balinkii barig kula joogay barig kula dhasha aniga horta ninka galbeed degan qofla dhaqan buu leeyahay ninka bari degan baga xiga kama jarteen ba iga sii xiga weliba because bari baan wada degnaadee marka dirata ku hadalo walaalay baa iga xigta xitaa ninka saacad muuse reyaaltigana ku hadala anugu dhaa kareer baryaan hay dadka buke ee huun iyagoo ku qoslaya seeda ku jarayana ma nihin caawa gabaygii muuse bixi loo tiriyay waad u jeedeen gabaygaas wuxuu ku socday nin habarxabuusho ah rag badano habarxabuushaa bu xiraa layidhi u jeelka u taxaabay ninkaas gabaygu ku socday waa muuse bixi laakiin waxaa la isba wax mahubsataale meher ma laha habar jeclo mar horaa looga dardaar wariyay warqaduu qoray muuse biixi inuu habar jeclo shaqo siinayn uu habar jeclo bahdilayo uu habar jeclo suxun u gelaya habar xabuusho laakiin horta su-aal baynu weydiinaya xusbiga kulmiye la yidhahda habar xabuusha iskale reerka sacad muuse maba lahaba xusbigan xusbiga waxaa sameeyay adeerkay saciid faarax cabdiwaraabe waxaa meesha lasoo istaagay ninka la yihahdo siiraanyo habar wal maba laha xusbiga marka xusbiga ka hadalo marka inay wadan iska galaan bayd habar jeclo cis iyo sharaf bay ku lahaan lahayn maanta jirxumada habar jeclada qabsatay jirxumada anigu horta waa ku faraxsanay reerkayga saa loo galay habar xabuusho ee loo bahdilay aad baan ugu faraxsanaha caanaha geela ka cabaya reerkayga see loo galay caanaha geela ayaa ka cabaya ee loo bahdilay wu degta diiga loo daray bismillah se reerkayga loo bahdilay habar xabuusho inay gabayaan bay keeneen ay nacnacleeyaan bay dhahdeen reerka habar xabuusho iyagoo xusbiga iyagu iska leeyihiin oo iyagu iska leeyin baa lagu bahdilay habar xabuusho waxaana ka xumay oo kale dadka disabilityga ah inay meesha dowlad ka jirin waxay kuu cadaynaysa somalilan dadka nin dictatore qabsado askariyi oo dadka iska xixiraya oon tacliinna lahayn de oo wax garanayn oo waxna aqoon weyn lahayn oo muuse aftaaga caqli xumo ayuu horta meesha la soo istaagay dadka masaakiinta ah forsobal anaa bor qaatay anoo xitaa dowladda loo qorin ba xaq badaneedaad bood aad qaadatid community baa tahay xaafadeedan ba israacaysa laamigan istaagaynaa waxaan leenahay raidkayga maaha ina loo samayn traffic light raid way dhacday wallahi xaafadeeda ka dhacday meel la sameyn waayo tareenka dad badan ku jiiray in tareenka la oodi waayo dusha baawurta soo mari weydo andergaroon la sameyn waayo lagu dooda samad garaadiyadu waa ka dhacdaa laakiin 6 months baan u jirayaa qof ka hadlayay raydkiisa oo ka hadlayay dhibaatadiisa oo curiyaana oon lagu qabin ama lugla ama adin la qofka hadda hagaga leeyay waa disability xaq maaha in la xiro xaq maaha in loo diro 6 bilood samayd garan naagaa sacad muuse iyo ragga sacad muusena horta meelay filanayeen mar kale iminka afar sano ninkan waalana marku haystay muuse biixi iyo xisaabiya
أفر صالح أيو تابي دادك بجرا هاك بد هاك بد بابا سند كارا ماتي سند كارا كارا ماتي بد كارا كارا فيتر كاميرا كيف كاري دونين إلا ساعة المسلم مر كلا قولا هيل دونين كرسي رادي دوني بريوتمي كير دونين سي أبريوتمي الماتا إيه هبر جعلو عبر حبوش أبريين ما يدعي دونين ما أنت هكو ذا قرر هير كو ذا قرر سعد موسى كوض اللي قام يلا سرودن وحول برهير كوض هوا سمايو بربرا وحول لها برش على كسارة يا إن قد بيرسك الساسة رجلي يا بيو ربط بك سمايو يا مقالد ودوب دكت بك سمايو يا ودوا موسى وموسى فيقو وموسى حيرانو وموسى دقال وقوية سمايو قال ما أنت نكي اللحرين يي وجهي واخا قبل قصوت ريان ابرش على ذي ابر عبوشه انا اقول لك واخا فرح سنه ابر عبوشه صار لون قلاي ابسلوتي انا ابر عبوشه ما كان نحيو ابسلوتي كمان نحيو وحنا وين نحين وحي اللي بدي يسكو اوديس اي اسرع على ضدك يسكو اود هايين بكل احدين وحي هذا مركز سيرايل الدوران وياي ابن هبري نص تقنوه وحنو قوي لهذا هبر شعلوي فودد وين كو أوجاي مدورش هذا يقول تمادة كل قد مركان ويدية هبر ينسى عوضة داس كده يسوه مادة ما يلهاي اللي بدو داس بضاي عوضة داس يا مر بحنا قلت مادة ما يلهاي الدورة الرد فودد يقول مدورش هذا يقول تمادة بيه لهذا عوضة دبي هبر شعلنا وقبتي لو حلا سوق ريا مش بطاله داس ويقول دورة وين وقبيرين سوي القرن هاد بدو حلا يدوي غير كل شيء جنا ينن ما يشرين وأنا كنا نقولها أنا وباري بانو خنمي دكان بانو لينها تبي عدد قوني أنا لينها عقدت ما قبلو لكن هي كان سعد موسى ما قطع عيسى موسى وكد وين وودد شرف له لكن دك سعد موسى سعد موسى هي كلا اسمه قطان حد أنا دك هو بس كان حلا يايو مركان وحربا أنقان سو قاري وسومايلان دلو سو قاري حتى يتلاق دونيان وين كنتر نكشر عن نكام مصبيحي أو برنامانكي ويسكر هدان تسارو قولا الله يلاك بروح بدنا الله حيد ومصبيحي كرسي قلقا قادو ومدح وين كحيقين كي سلو ديبو وين نكا قد بيرسي ساس عانا قي لاحا الله حيد ويلاك بروح بدنا الله حيد صوتا ودا كان مريالو اللي كسو نبضو مباهنين ودا كان والي ودا ليه يهي سومالي لانباري قلبيت بيسكالي مركاني كان واني ديقين سيلعي إن سيل عمارة لوس ديبو أنت شتت كله ليس غير ما يعرفت كله ومصبح له هذا الدنيا بتقليه هذا وحلا على واحد كقبطي حلتان مو يعني ود السبيل تيجنا الحلس مو يعني أترجع حلس ترى أنا كان النكا هاي است بوليس كا إيه إيمان لي دم على العرب نكا حسوا هذا ينو كشغني ميري روح إنه أوفيس وين بار هاي لو تعلينا عنه هاي لو ضدك سكح الحلي أو dadk dilayo oo fadal iimaanka on in education leba aanu hayno ka fiirsanayn tabaan nimanka maxkamada haysta meel aqoon la hay sare qof curiyana ama qofan qof de had qof qof taxro lixbrood baa la xiro laakiin qofan waxba dilin soo qaatay de board soo qaatay xaq buu leeyahay guri ma haysto disability gaari ma haysto disability uu gowadi goonay wataa cuntada wax u kariyo shoshu waa ka guriga ugu timaada ma haystaan wax u sheekeeya ma haystaan wax ilaahdo haddaad lagu qabtid adduun waa curiyaa ka tahay faaradan samee oo soon u shaqee ma haystaan marka xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan wadanka dadka la sinna oo madaxweyne maanta qabsaday waa dadkiiba simin oo dadkiisuu qoray wasiirada ugu fiicnaa tayada lahaa weeshi fiicnaa oo dhan dadkiisii qoray qabiilkiisii aan qabiil kale lahayn gudibirsi lahayn dhulbahanta lahayn habar xabuusha lahayn garxajis lahayn ayuub lahayn turjeclo lahayn yaa iban isxaaq ma haystaan wasiir kaliya gabooyaha hadhan waaba 15 wasiir oo sacad musaaba jira caawada la sheegay ما تروي تاني لا مصبح ولا صادم إني كهربين تشيح ولا صادم مترتو قارس سقوا وجا ونمرين هند صوت كسر قرطين لكن صوت كسي بكر سقوا أجي
صوتكي لها اللي مو عين سقى قف كل شيء جاني يوحى سمعت كلام صور كيس القفر وبوسيدن كلام لكن ما أدري شو بقى لو حلوش شيء أو كلام وحين كتر استعمار كي إنجليز كي إنت هذا الصنادات إنه قن دولد نبدي برا أو حب برا أو حب برا بين عالم كلا أرضنا مركع عالم كريير وحين وين ليه هاي لكن كنت أنا كل إنت وإن الرجال تيجي نقول ما توايا خرطي نقول ما تان خرطي نوع واحد جديد سان إن لا يركو سندل سكلي اللي كجلين إيه وإحنا جديد كرتان وإحنا هذه اللي كرتان مدحوينها عاي كرتان حق بدوليدهن وضرب كرتان مدحوينه وحوي سان مودي نمت ذا جراود ذا تشير أما صار الدولة كده علينا العسل مدحوين ياشا أما يس عسلان ذك الرجع النفط عليه لكن المصبح ما تحقرت الا فاروي انت يا ندبري سبو وحنتي اسعسي اس كاشد برجع لها انت موش لا سمي لها مصبح صوبت حويه قبيلات لو مباهنا دلك روا قرن تبن نروح للسمر الجوميسكي انجلش كده وقت قلي بالجوميسكي قودات وين انو قال مركزين سيستم كلس حكومي لهين بما نقانو سيستك قادر وين وميرن بالوضعنا كل قديم قادر وين سووا الشقيين ببدحوين يالي نون نقدين وين نقدين بوليس كشقيين وسيرين نون نقدين وحين نقدين هاي من قادر وين تقص الشقيين بالوقف في عن إنه ذلك السماء لان بدحوينك النقض خيارتك برك هذا الله صوت ذلك إنه وحين ربها ناي نناسيت برش سو الشقيين أبد ديار وسوس ما ذن سام مصبيحي أمينة كهين كامل تري جوها No! نكلينا نبهنا حاشر عدوتها نماكر محكمة لها هستانا بدبا فرتسوت هالي نماكا محكمة لها هستانا absolutely ويقدر ايهن ويقدر ايهن نماكا محكمة لها هستانا لادو اين وحلي لادو شان افقو وسوق الواي اقرع لهادو No! 6 months 2 years لحبرو وعيني سمعين سبعين مسقوش ما قال لي كان انا هو ديسيبيلتي هو بوكاري موش اللي بس تحضر هو بوكاري وما صعو كران هاد قف حتى الا يهي موش اللي يسر كبوكا هاد دغ لاي موش اللي يسر كبوكا هاد دغ ان لاي موش اللي يسر كبوكا يسر حتى ورشر ريحيه اي موش اللي بوكا مركه هدا الا سيخرو ماها مركه انا كاين لو عابدو انو انا كنتحل لها الا يبا العابداي حضرت رايت كاين روح هذا لويان حولاتي يو هاف تو هاف رايت رايت بدلي في السماي لانو انا اللي حيدك كوم الدهراده عرياميتاس ان قال لي لكو سبعين كره كوم الدهراده شقه الحق وليدين عيالها دربيلا تشيفا مالن هورا لا سو خلي لا سو قبطه ما عاد مي دبا فرع لا قاعده حبكت عيالك ابيال واتس جون اون ذيس كانتري بيكو وي نيد رايت بيرسون مدحوينه ينون نقضى اما تليفون تدراي كازمي انا كتوره دي كتوره مصبح وعقلي يسدي وصبينيا مصبح وصبينيا وركابي عيني يمانو ها كتور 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 مخاني كرواني حنوصلي بلا عقلية مصبحي غسان واركو مركب حكا عصري هالكا نمانك برمانك هايستا كل سومالن كنت نينو برنامج كوتشرا اني ورقاد اسكو قران موش لا سمايو وكفرست كرسي دا مصبيح انت سبحان وين شيغيا طلبات الغوميسيغي سو مره لبا غوميسيغي سو مره صوت سومالي غوميسيغي دي او يل حسوقي يدك لا خري سيدي با اني اسبدلي لا واهين وحياله بدل دول قادلو وانا استحل د ريامينا أنا بري واحد هذا يدور السمال أنا سويت كيا ربع. ما دام تدعو ريامين حرين إن أستراليا كسويت كيا ربع. هاي من رايتك هاي من بيبلك هاي من رايتك. إياه كسويت كيا دكت ديسيبيلتي أوفيس كود طلب. أنا دكت ديسيبيلتي على الوحدة على فيسبوك أنا وهايا وتبدل لقيت شيء ذي نيجي. أنا دنا أتغنى دكت دور السمال أنا دكت ديسيبيلتي أو نبتلا إندالا أو سيرة يجوا سيتيكا أو نتقول أن هذا disability أيا لحري
oo raydkoodii oo dee meesha lagu soo kacay oo rabay in wax loo qabto ayay dowladda kasoo horistaagtay. Dabeedna meeshii shirkii xaq bay u lahaayeen inay ka hadlaan wixii ku jira laabtooda. Qofka markuu laabtiisa waxa ku jira uu soo saaro, maaragtay reliif uu dareemayaa. Marka inaad su-aal la weydiiyay ahayd oo la yidhahdo maxaad tabanaysaan, maxaayna ka dhiman, maxaa laydhi qabtaas, waa homeless baa laga yaabaa, qadam may cunin, quraac may cunin, waa disability. Marka wasiirka disability-ga haysta Australia daala ayaan u tegaya leyblee tole kana socota kaliya Soomaaliya xukuumaddeeda inay dadka gumaysato indhaala, dadka disability-ga xumayso. Tomorrow morning ayaa anigii inaanka joogta oo shorsi woka ah oo ku shaqaale dadka disability-ga ah oo Soomaaliyaada ayaan ka haysanayaa. Weliba ma haynata Somaliland oo Soomaaliya ba tomorrow ka haysanayaa weliya billey tole. Sababta waxa weeye Soomaalida meelo badan bay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay saasa ka dhacday Somaliland mafahanteen, marka ofiskan tegaya because Somaliland ma laha naxsas waka wadankan somali garan ifan ofiskoodaaba kala jirin ba meel office ay leeyihin oo community-ga meel fog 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 baa laygu yidhi, kaasna waa fog yahay. Marka waxaan tegayaa city-ga oo ii dhow 20-minute drive weeyaan. Trek haddaan raacno waa 10-minute drive aan trekki geynaya. Disability-gaas inamadaas waxaan rabaa magacyadooda saddexda inaan la xukumay dadka wariyaashayda ah ee jooga Hargeysa, magacyadooda iyo sarnaamkooda walaal ii soo dira. Nimanka disability-ga iyo agekooda midba la afraad jira, midna 31, midna 32, waa dad masaakiin oo maaragtay ay ku tacaadishay Soomaaliya. Waxay raadinaysaa waxay leedahay aqoonsi, marka si disability-gooda xidhayaa oo dadka jeelasha iskaga guraya. Marka waxa weeye disability-ga weynaan u doodaa tomorrow morning, ilaahay naftaadu idaayo oo aan taga weliba naagtay ka raacaysa. Waxay leedahay xaawadheel waxa weeye community, waxa weeye social workada xaawadheel. Marka wiilaashta kuna sawaara u tegay tomorrow morning. Marka waa la soo hadlayaa bliis magacyada wiilashana iyadaa lasoo ballamay aragta uga soo sheekeynaya xaawadheer. Waa gabadhi si aad bare aabaheed dilay ina ciida galaa sadoobay u tahay oo caruur u leedahay inantigeeda saddex wiil. Markaa Hargeysa kasoo kaxsay inanteedu. Marka waxa weeye dadka masaakiinta disability-ga ah ee lagu tacdiyey, ee maxkamadda isku tacdiday, ee jeelka la geeyey, oo weliba loo dhaaray dadkoo disability oo kale. Kamaan Soomaaliya maxay ismoodeen xukunka, maxay ismoodeen mid walba baasboor haysta, mid walba meel ka yimid. No, you have to inaad u dagaalata raydkiina weeyaan. Marka waxaan usoo sheegayaa qolada adduweynaha Australia ee disability-ga madaxdoodaan usoo sheegaya Soomaaliya qasa lagaa shakinaya dowladda. Marka hadday arrintaas si degdega oo iga bixi waayaan iyo haddii kaleba oonay mar daba ku dheereen dadka disability-ga dhibaataysan, war dadkii indhaha laaba dhibaataysan, dadkii xanuunsanayay batalilka dhibaataysan, oo sisada lagu xidhaa oo la dhibay. Marka we have to inaan arrintaa wax laga qabto. Absolutely, absolutely. Mahana ku sareeya, mahana ku sareeya, waana arrimaha wax laga qabtaa. Ana ku sareeya maha madaxweyne, ana kursi maha madaxweyne. Waxaan u tagaa shicibka masaakiinta. Hello. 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 Ha maxanaad weydi? Asalaamu calaykum. Waykii waran ruwida, aad baa kuu salaamay. Aad iyo aad. Maqlaysa aad baa kaa qaaday. Ma maqlaysa inamada disability-ga sheelka loo dhaadhicinaya waxba sameyna aynasan kaa. Wallaahi dadka innocent-iga ah ee disability-ga in la xidho iyo in maaragtay boolis la dul geeyay in laga iyo in la eriyada xaq loogu balaa, waa kuwii la caawin lahaa disorka uu siiyey damaanada gaarka ah. Marka xukuumaddan waxa weeye dhaliisheedii dayn kooban doonatay, waxa weeye dadkii baa wafriyey. Maanta waxaan arkayay dad masakiina oo garacsayay oo waxay agoon lahaa oo lahaa maxaa ku dhahdaa
lahaa dad waxba haysan oo cagaf la geliyey oo waxa weeye dadkii oo soo arsaaqtay oo suuqadii soo doontay oo jamaa waxay yimid ahayd uu inay meesha u suuq hatiyey. u sameeyaan beed inay suuq u sameeyaan ay raadaan neytu suuq uu dhamaanayo ila kale ka qaadanayo cashuur bay ka qaadanayeen oo ay dabanda u dhisaan beed suuq kale oo dadku wax ku gataan hadii caqli jiradii war dowlad maaha waxaan ilaa waa lagu ما هي xaray مشكلة بل ايوه يصور انا صور انا يصور انا انا قل والعبيين مركب اسمع ما هي والله جاي لشويش هل كان تيجي واحد ويان هدي ما انت شغلت جيسو اتليست واحد وبه انت هاي سيس ما تيس او ترين لو سي ده اكيد دكتور يوم مساكينه واحد استرهره بروح اي نو ديرن اي ومد اي نو لين هاي دكا waxa weeye dadka wax naafada xidha oo waxa weeye hooyooyinka rajada korinaya agoonta cagaya waa dad aan la treatment sida loo garan lahaa aan garanaynin mid qabiil lagu galay iyo qabiilad iyo moort iyo iyo sheekada xajab iyo nisul ishiha iyo abiyaad baa lagu wada maray والله سمعنا لو حب ها مرتين مدد واحد ويا يا دي أنا أقول إن ود سياد بروس وشقين نينا ودك كده فين مع الوسيرة دي ده ترى وصل تاعك إنك اللي ده هذا تو وحوي وين أدركي ما كان يدو ورا بهوان يا عادي والله يا دي يبقى واحد ويا ده إنك استوي تاني يا وينان وهاين إنت الكين نا إنه دبده كينو هذا نواد أوكتهاي أو واحد ويا ده تبغى كفيا awaye wiilaya kula kaftay bay qodinan jeegantii waxa waynu sii walay bad war maxaa jeegana jeegati saxan baa loo galay habar habashadu way weysaayay waxa la sukuwa abar dabeyri habuush way la ooyisa iyadaba wax kala weyn baa kala xisbigan wada xisbigan 7 years war hayd xisbigan kulmi ana iska leh anigayga kula hadlay iska leh habar habar habuush iska leh aabay walaalkii waa sameeyay saad musamma la xisbiga samoogid horta ruway horta ruwayday waxa weeye jeegantu horta la ka qaadi maayo dhageyso aan ku saxay yar yar dhageyso أنا ورت حبرت على وارد واحد شيء ويا أنا واحد يجي من أيه ورانو ما يجي شخص بانا ما يحبر حبوش ما يوح ويا آخر كوا ويا كل شيء يرجع إلى أصلي حاجة دوبها جيجانتك كتها هي أي مش فاهمني ليش ورد شيء أنت والله وصا هاي صوتك كل مية كل مية عليك بس ده كل مية وحوسة ما يعني كان ليه ذنكي كل كل مية مية سكستي كمان كان ليه ليه ذنكي ده بركة كل دوت مية قاعدة ده كل مية واك ده سو ميكل إنجليزي مريم كان مو كهلا يا وريان وقت جي إنجليزي كان كهلا سو يا ميكل مريم شي انجليزي دي ماك سو مريم ميكل سمع مريم بس ما أنا عذارك سيد فرح دراما كل مية سمع حسبي بوها مو هاي ميكل حسبي بوها وانا كوش تيجي ميكل ماركو يريس كدعية ده انا كوش تيجي أخي عمر كان سكدر سنين هبر يوريس بعد دي تعرف حسابتنا وترسوش أنا عاوي انا كوش تيجي دقي هو سو لك هو أي مركا حالك هبر كولا دي يا هبر كل يوريس شيء بعد يرجعوا الى اصلي أرت أرت دقيسو واكو واحد ويا أرت كل شيء يرجع إلى أصله مركا أي 1960 أي هبرش على سبعين يسي كل مية كتاب كي 1960 بو سيراي لين نولي يمر إنه آخر كتاب كي واحد ويا أديركي وكان هو كل مية ما هي أنتي نوسم هو كل مية هي أنا شيغان سراي شيغان صوت تاني سجع المغي اسقع دراي اسقع سمي مركا وحنا واحد كوضع أنا كسر دواد أنا كسر دواد واحد ويا توتا أنا كسر دواد واحد ويا habar habush todoba sano ayay wadanka kugu sareeyay kugu hooseeyay balahayeen waa adiga arkayay inay millionaires ka noqdeen habar jeclo waxay ahayd laba tijaar bay lahayd waxa ay indhadeero in ka dambayga ilaa ilmo farxad habib ba soo raac jiray ايه الو هوذاك قولي ويلكن ان وات ايفر شيغان يا وحنا سوو ييرابا اني غاي دو كير لكن وحين اي شيغان رير سومالي لا سوما بن سوما ري باكا يربح بحي لبا استعمار بن سوما سوما ري استعمار روحها كي انجريسكا استعمار روحها كي قدد وينتا
marka sida qadaad weynta inoo gumaysan jirtay yaan dadka loo gumaysana Soomaaliland muwaadanka ah oo dadka la iska xixirin odayaashan ku raagay booliiska ee labadan gaboobay ee meesha fadhiya iyo saddex waxay yihiin mooyee waryaan dadka la iska xixirin. Booliisku wuxuu baahay dad dhalinyara inay booliis noqdaan la jaanjgareeyo dadka oo wax buu su-aala oo jeelka wax booliiska lagu xiraya dadka isla habeenkiiba gurigooda haduu wax dilix tawan u aadaa haduu wax dilagu cararayahay waxaa leeyahay wax simbal oo jeel kaa loo taxaabi karin. Marka waxa weeye xusbigan kulmiyan aniga adeerkiiba sameeyey sideed Faarax Cabdiwaraabe odayga siraayana isagoo ka koobi gareeyey lixdankii baanu sameeyey xisbiga haddaan idin sheegana habar xabuusha iska leh maanta laakiin habar xabuusha I feel sorry for them qalad weyn bay ka galeen reerka leeda garxajis qaladkay ka galeenna waxa weeye waxbay hibanayeen waa habar jooga halka dibba u celisaayey kelmaddii siraaye markii la dooranayay ee habar yoolo sidaadeen habar jecle fudeed wayna ku ogeen ma doorasha daga rabteen taasay ku xanaaqeen iyaguna way uguna ridi waayeen habar yuunus tay ka xanaaqeen taasay ahayd. Laakiin maanta libaax bay afka uga galeen aqoon waxay libaaxaada aqoon markaad afka uga gashid oo dabeecaddiisa galbeed ka yimi oo dabeecaddiisa aqoon wuxuu yeeyey wuxuu guda toonaada aqoon dibta taasay taalla maanta habar xabuusho wuu u dhammaatay leyrku waa ka dansan yahay marka daabshiil iyo indho diran xoraan lacagtiina dalka kala baxa dagaal inuu ka dhaca laga yaabaa xitaa wallaahi baryaal uu soo noqdo siday ku socoto dee hadduu ninkani deg waayo marka indho dara iyo daabshiil iyo ragga habar jeela habar xabuusha iyo qof kasta Somaliland iyo wadanka lacagtiisa wanu kala baxaa aqoonsina dalka laguma helayo intuu muuse bixi taagayo dadka la xirxirayo sababta dad kale way kacayaan dagaalkii baryaalalka markaa soo noqon muse maxaatay masteexo ma wado hadduu masteexo wado nin dhalo usoo halgamay oo kulmiyo ku jiray oo usoo halgamay barya mar walba geeyo jeelka ah aakhira u dhaadhiciyey raggana jeelka waa loo sameeyey laakiin habur xabuusho ya wuu ogyahay technicalka culus inaan haysano musabixi marka musabixi oon waxba weligii xukumin faamiligiisu isbara qabtaan reerka sacad muse la yidhaahdaa isku wada daro ma fahamtay waana reerkii baryo tamid huun habar jeelo waa nagii nicodeen noocodeeya maxay keenen lix miyaalay ninba ka xidhan iminka habar jeclan maanta experience horta qofka bilaadanka inuu experience habar jeclan maanta in la xirxiro la xumeeyo anigu aad baan ugu faraxsanaa sababta waxa weeye qofka bilaadanka you have to have experience marka experienceka ay maanta ka helen Sacad Muuse waa miday for her life aanay ku dhici doonin god aanay ku dhici doonin bay maanta heleen marka afar sano debiriba doorasha ima doontaa marka yaad ugu rididay marka waynoo fiican tahay inaga in laynu xumeeyo in meelaha shaqooyinka layla sii waayo fiican in dhulka layla dhigo waynoo fiican tahay ina kahina musabix waxaan u sheegaya ina kahina anaga aanu habar xabuusha shaqo kulahay oo ina kahin aanu weliba aanu reer Yuusuf baanahay aanu matelin reer Yuusuf mar hore naga dhintay samaydi garan aanu shaqo husto ina mar heeligiisa ba imika jermanka jooga ina kahin bay u tagay waxay kula aada naga bixitiin iskuulka fiida gurigayga mar dambe iga soo gelin ku yiri weliya bilaya tale waa inama yaryar jermanka joogaa habay dhotii sheegayeen marka anaga nama quseeyena kaahin reis wadano waa bahawal reis wadano afar bay katirsadaan laakiin waxaan ii sheegayaa Soomaaliland calankeena weynu xaq baynu ku helay laakiin runta waynu ka hadalaa runta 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 raydkiina waad ka hadashaan curyaan la iska xidho curyaan la xumeeyo curyaan la abiiskarayo ma baahdeen ina kaahina waa nis hoydi waasa ciise buuse naagta qaba waa ciise muuse dhaqanka soomaali habarta aada maba lahaba meelaan ku dhaqanana weligiis muuse taga maqabiyaada ku raacda markaa intaasoo ninna uu naga qabaa uu dagaalka naga geliyey oo dhalinyaraa
qabiilada dal ku raaca markaa no marka hadda leeyahay marxabuusho weyna laboratory siinaa nimanka habar yuunis faarax suusle waa kii afka gacanta kusoo qaaday kabaha nimanka garxajis weyna kaba afka ugu qadaan habarxabuushoy weynaan dagaal dambe dhicin ninka dhulbahantay meeshu kaa xiga waa ninkaagii waa walaalkaa ka warsageli meeshu kaa xigana waa walaalkaa ninka habar yuunis meeshu garxajis kaa xigana waa dadkaagii laakiin ninkaara meesha ka xigana waa meeshada iyo gidi birsiba laakiin sacad muuse somalilan haysku haleynina ule iyo bille iyo talla way ga dhabeen dadka waxa weeye oroma iska dhaleen dhaqan oromay leeyihin oromaa ku dhex jirta jaarsaa ka buuxda wax sacad muuse la yidhahda malaa waa 110 baa laga helayaa oo asliyadee reerta ka hadala weeyaan marka walaalayaal waqtida baybalka ii tahay waxaan usoo kacay dadka disabilityga ah britola insha allah bilahi kariim baan gabadha ofiskeeda aadaya aan u dagaal gelayaa wiilashaas aan u tegayaa wasiirka indhaala ee wasiirka disabilityga haysta indhaala aan u tegay weliba ninkaas ma taqaana hudheer buu leeyahy restaurantiya mar baan tegay restaurantigiisa waa mugdi waxway leyr yaro aan waxba ka arkayn yacni ayaad filgaraysid mugdigaas uu eegayaa ninkaas yacni dadku inay fiil sare u noqdaano de meeshaa madowa mushabac yar laad ku qadaysid ama aad ku cuntaysid sababta qofka markuu curyaan yahay ama indhala yahay ama uu disability yahay ama dhegala yahay waad u naxariisataa markay inagana naxariista intay ka tagtay gaala noqonay somalilan gaala noqotay ma jeel u dirta bilaa naxariis baa tihin hadda waa la wadaa wadda kana joogno dadka disabilityga ilmo yaroo derbi jifaa kuma jiro qof guri xun xaabad dhisani ma ku jiro cadaanku mar hore ka fikiran waxyaalahaas diintana waxtaa waan u dhowno masaajidaa meel walba kaa dimaya kuwa kiniisada leba in ka fiican kuwa kiniisada leba in ka naxariis badan kuwa kiniisada leba ixtiraam iyo ixtiraam iyo bilaadanimada eega oon dad qofka diinta kusoo afgeli waa kan dhuf waa dhufo iyo okay meel walba marka idi kala waxa weeye lix laba saraa xidha maxaad ku xidhay maxay galabsadeen madafaka eeyo xume jooga maxkamadda maxay galabsadeen dadkan disabilityga ay masaakiinta ahay waxay ii sheegayaa gaalada gaalada ah maxaa caradtooda ogtiiro iyadoo muray tarxiilayaan gaalada gurigii bay ku siiyeen lacag bay kuu qoreen iskuulla ilmaha kuu tagaan lagama abaaldaro say thank you very much sharci bay ku siiyeen thank you very much diinta samay kuu qasbay maya way naga bilaadanima fiicayn markaa waayaad dadka bilaadanka aad runta ushaqtay aad runta deedkeena isu sheega way gaalada cadaanka ee christianka ah way naga bilaadanima fiicanyin waxay naga bilaadanima fiicanyin dadkooda wa u naxariistaan muslimku naxariis ma laha waa disabilityga wasaa loo xidhayo wasalaamu calaykum waa in tomorrow ayaan tegayaa waan in lasoo hadalsinaya xaawo dheer bls waa gabadh ma jirteena cumar maxamuuda xaawo dheel ba leeda iyadana ay geelaysaa is my sister wasalaamu calaykum bye bye